وزيرك وزارد عدالد سومالي لان عبد الرساق علي عبدية او قيبا كميدا ورباهين تاكلا هدلي مقالا دا هرقيسا يامر كيوغو هرئيسي وحاوكا هدلي حالد دا كتاغان قبل كبران او مالميهي ودنبيا اي كالوس نايد حالد دا حيسا مامول قبلتك سوماليا دا بطران اي واليبا دولد دا سومالي لان وحانو وزيرك وزارد عدالد سومالي لان عبد الرساق علي عبدية وشيغا يناني وحبا كترين وررك شيغايا ان عيدان با كترسان سومالي لان او كسوغناد قبل كبران ايو قوستان اردان كا اي مامول قبلتك سوماليا ee Puntland hadalladi wasiirka wasaaradda cadaaladana waxa kamid aha shacabweynaha gobolka Baran iyo bariga Sanaag oo u qoysir gooyay oo ku yiri shida ma rabno ee waxa hadda soo kordhinaysaa oo muhiim ah oo ma muuqto ee walaalayaal oo shidada naga daaya ee aan noqono laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iideysta oo kala ganacsada oo is aqoonsan oo xadkii uu ingiriisku u dhigay kala leh oo sida hadana ku kala danaysta maadaama dadku isla yahay dad walaal ah oo kulli Soomaali ah marka idinku ra dawladdiina inaad danaheeda ka shaqeeyaan anagana taayada iyo danaheeda noo dhaaftaan maadaama maanta Soomaaliland ay tahay dal xor ah oo maartay madax banaan oo aan taa meel la shaki kaga jirin maamulkeeda iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda iyadu wadato muddo hadda ku dhow 30 sanadood marka shido iyo waxa la waxay tarayaan ma jirto waxay arqalabeynayaan waxa weeyaan labada geesood dad wax la wax goosti ma jiraan waxa weeyaan waa laba askari ba meesha ka tagay hal askarina ma raacin iyaga tagay iyagana wali dhe shir jiraad ma qabano waa goosanay ma orano wali garow iyo iyagu jooga meelaha ka hadlayaan maynaan maqal laakiin waa warar in laba askari askari marmar way iska tagi karaan wax dhibaato ma jiro boqolaal kale askar baa yimaada oo maalin walba meesha yimaada sima fahan shacabka intaa leeg baa maanta taageersan anigu ma qabo hangararac luguma dhutiyo haddii askari meel tagay inay wax macna sameynayso waa erin leefant wiyaada maxamed cumar cabdullaahi maxamed daara isar tv hargeysa